طاولة يلا ومرك لي برامج كني فرانقين تا وربحنا علينا عبد الوسيد ورفر ميديا كيكا كيكا عالم كوردن طبعا قيبتنا وقيبتنا لبعض قيبتنا خرائية طاولة يلا حتكو طاولتين وقضبط يحيسها لها يقول حساسي كهي قيبتنا لبعض وقوي لبعضين كيو نوفمبر ومالي لما أربعة لبعض يكون يستيد يطمن طاولة ياشي إنه دافع الدون كوردن كيوغه جمعها دي الله يدمو بريمو يبري دموي هدي الله يدمو وحاد كسو قبل قادة دون برامج كه فلانقين تقرهان قضب كسو أبسان سيدة أدو أركتيد aragtidaada ku saabsan heshiisyada iyo wax loo bixiyay dhexgalka gobolka geeska Afrika sida uu u saameeyay karo Soomaaliya khatarta kaga soo wajahanay karta dalkeenna iyo faa'iidada ku jiri karta haddii aad u qorshahaas laba dhacsan tahay labada shaqiimaha leh WhatsApp-ka lambarkaas ayaad ku soo duubi kartaa codkaaga waxaan rajaynaynaa ama aad u rajaynaynaa in codkaaguna uu koobnaado usan ka badan laba daqiiqo waxa kale oo aan idin rajaynaynaa inayda mowduuca ka bixin oo isin dadka mowduuca ka bixin oo si kooban qofku uga hadli karaa artiisa hurfad imid iyo wararka sidoo kale isla markiiba wuxuu gudbi karaa mowduuca dawada shaqiimaha aan ku siqo qaybaha wararka yurub xina dhinaca diblomaasiyadda aan ugu horeysay qaybtana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu aqalka cad ka soo saaray oo asaga u gaara ayadoo la baal maray gabi hanna la joojiyay sida muuqata ama la gacanta gaaleeyay warbixintii dhinaca sirdoonka ama wardoonka hay'adaha amniga qaranka Mareykanka ay soo saaray ayaa madaxweynaha Donald Trump waxa uu warqoraala oo asaga laftiisa ku saxeynaa waan kuba saxnay afayeenkiisa isla markaana aqalka cad baan ugu saxnay lagu soo saxay madaxweynaha dalka Mareykanka baaleeyay Donald Junior Trump ayaa warqada soo saaray waxaana warqada ciwaankeedu uu ahaa sida ay muhiimka u tahay ayaa la yiri waxa muhiim waxa laga dhigay baa la yiri warqada Mareykanka wuxuu garab taagan yahay Saudi Arabia warqada ayaa waxaa la yiri waxaa lagu bilaabay waxaa la yiri gudiga amniga qaranka ama hay'adaha amniga qaranka iyo baare iyo waliba la socodka arrimaha sirdoonka waxay wali sii wadaan baa la yiri inay xog dheeraad ah ka helaan isla markaana ay qiimeeyaan warbixinta ku saabsan dilka Jamal Qashaqji waxay taasi macnaheedu tahay baa la yiri in ay suuragal tahay in uu dilka Jamal Qashaqji uu la ku yeelan karo Maxamed bin Salman bin Cabdul Casiis iyo inuusan xataa waxba ka ogeyn baa la yiri arrintan masiibada ah ee dhacday taasoo noqon karta baa la yiri madadaalo iyo waliba in la iskaga eedeenayo asaga waxa sidaa yiri warqada uu madaxweyne Donald Trump gacantiisa ku soo qoray waxa kaloo la yiri sida daraadeed wax kasto ay noqotaba baa la yiri wax kasto ay noqotaba haddii uu Jamal Qashoqji uu dilkiisa ka dameeyay Maxamed bin Salman iyo haduusan kaba dameenba waxaa la yiri xiriirka cilaaqaadka Sacuudiga iyo Mareykanka wuxuu noqon doonaa mid aan la liilijin ayuu madaxweyne Donald Trump hoosta ka xariiqay wuxuu yiri weligeen ma ogaa doono oo xogta oo dhan ama xogta ku gadaaman dilka Mr. Jamal Qashaqji sidaa daraaddeed si kastoo ay arrintu noqoto cilaaqaadka u dhexeeya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalkeenna wuxuu noqon doonaa mid sii hagaaga isla markaana wuxuu yahay mid aad muhiim u ah gaar ahaan markay timaado dagaalka aan uga soo horjeedno Iran ayaa lagu yiri warka qoraalka arintaas ayaa yahab ku noqotay inta badan siyaasiyiinta dalka Mareykanka gaar ahaan jamhuuriga oo hadirto arinta ay u daayeen dimuqraadiyiintu isla markaana ay daawanayaan bal arintan siday wax xalila inta badanna xubnaha adag inta badanna ah siyaasiyiinta aliidka loo yaqaan waa kuwa lafdhabarka u ah ama ugu waaweyn dalka Mareykanka ee xisbiga jamhuuriga ayaa daadifayay hadalka madaxweyne Donald Trump waxaana u isticmaaleen qaarkood erey bixin yaabay senatorka gobolka South Carolina senator Lindsey Graham oo isagu ka mid ah senatarada gacanta midig u ah madaxweyne Donald Trump isla markaana loo maleynayo inuu qabsan doono gudiga garsoorka ee aqalka senatka ayaa wuxuu yiri hal arin ayaan ka bartay buu yiri waqtigii uu hoggaanka dalkan hayay madaxweyne Obama taas ayaa waxay ahayd buu yiri marka aanu keenno ama ay timaado buu yiri arin dhibaato ah oo bariga dhexe ku saabsan waxa uu aadi jiray wuxuu sameey jiray buu yiri wax kasta oo ka fogeynaya buu yiri halka arintaas ay leedahay haddii waxa muuqatay wiil madaxweyne Trump inuu wadadii Obama u maray ama u taa sameeyay wuxuu mar walba dooro jiray ayuu yiri marka aanu ka hadalay buuri arinta iyo waliba daandaansiga gobolka iyo waliba ficilada ay Iran gobolka ka wado arin kale oo hoggaaminaya ama fudaynaysa ama hoggaaminaysa buuri in ay Iran sii kibirto ama ay sii toqdo waxaana ahayd buuri dhaqan aan la yaabnay sida daraadeed amniga qaranka ee dalka Mareykanka wuxuu yiri dan uguma jirto in dhabarka la saaro isla markaana la difaaco ayuu yiri dilkii bahalimada ahaa Jamal Qashoqji waxaana noqon doontaa buur ceeb iyo waliba mid amniga qaranka ee Mareykanka dhibaato ku ah ayuu si adag u yiri ninkaasi marka is laga soo doorto gobolka South Carolina markaana kamid ah xubnaha uu aqalka cad ku fadhiyo madaxweyne
دونالد ترامب مركا أي تماضو شرعية يقولي بأنه قاعد وطاعير قاعد وجود ذلك سناتر كا قبل كنتاكي لقى صدرت لي سناتر ران بو أياس أسوه كبس رنتا أبي قاعد وبسي فجيه وحور استعماله أربي حن يابله وحور ران بول صدق لك كتر سنة هي جد جا سنة كوقع بسنة أرماد بدأ إلى هذا ده سنة فورين ريليشنز كوميتي أيو كوميتي هاي أيو وحونا شاقي وحان أمو قطاع أيوري إن مدحوينيها دلقاسي مرايكان كو عدييي إن دولة دلقاسي سعودة عرابية وحا أي دونتا أي كوصة ما يصد بلشاديد إيا بلشادوين كالي ساد رادد وحا أمو قطاع إن مدحوين دونا ترام ولبا شايدان كلا حكسريو لبا دا شايدان إيوو أوين إي باريقاد عي حتى كوصواني وسعودية إيا دولة إيران أيوري ساد رادد سعودية من نقد دون تعقاب لآن إنو كتاقو دلكي إيا وليبا قوي قوينتي بور قوي قوينتي اللي قوي قوي ووريه بحسد كاها إشمال قشوقتي اللي قد لي بوري قنسلية دا حدير وعوري وإنان أبال مرينا سعودي عربي وإنان كو أبال مرين بوري هادنا سعودي إنانو خوبينو إيا إنانو أغتنا سلو بوري دستور كاياقا وحيالها أو قريو إيا قريم بوري داد كامركاسي aadu aqliga badnaa ay qoreen ayuu yiri Ron Paul oo hadalkiisa ay arab badan ka buuxsay wuxuuna yiri madaxweyne Donald Trump wuxuu maanta sameeyay ayaa ahbuuri waxa loo yaqaan ayuu yiri halku dhigi ahbuuri American First ayuu wuxuu ka dhigay buuri Saudiya Saudi Arabia First taasoo macnaheedu wala jeedo danta Saudiiga ayuu ka dhigay danta koobaad ayuu sheegay Mr. Paul Nikolaado Ron Paul wuxuuna sheegay in warqadan uu kula taliyay inuu saa u qoro John Bolton oo uu ku sheegay inuu yahay nin qariiban si kastaba ha noqotee ninkii asaguna madaxweyne ahaa u tartamay xilligi ama xilligi labaad ee madaxweyne Obama uu tartamay xilka labaad dib doorashada 2012 ana hadirta senator loo laga soo doortay gobolka Utah senatorka Leila Mitt Romney ayaa barta Twitterka wuxuu ku soo qoray wuxuu yiri Mareykanka uma heli doono ayuu yiri wax qiila dilka baxlimada ah ee loo geystay buuri jamaal qashooq isla markaana adduunka uma sheegi karno ayuu yiri in aanu inagu Saudiiga qiil u sameyno wuxuu yiri waa in aanu difaacnaa ayuu yiri waxyaalaha sharafta inoo ah ee ah ilaalinta xuquuqda insaanka sidaa daraadeed waxaan nagu balanay buuri madan nahay aqalka Congresska agar aan aqalka Senate marka aan fariisano inaan anagu Saudiiga gacmaha yeego la tagno aan ciqaabno senatorka la yiraahdo Bob Cooker ee asagu diiday inuu dib isku soo saaro gobolka Tennessee si markaan xilka ka sii dagaayo bisha Janaayo markay noqoto iyo senatorka kale la yiraahdo senator Bob Menendez ee asagana gobolka New Jersey asagu dumuradiga ayaa madaxweyne Donald Trump warqad aanan u direen waxay wacad ku mareen in ay ayagu si toos ah u ciqaabi doonaan Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz waxayna sheegeen in ay cadeyn buuxda keli doonaan aqalada baaritaanada iyo waliba hay'adaha dhinaca sirdoonka Mareykanka kolka ay soo gaadhana ay ayagu ula tagi doonaan sharciyadana la tigsi doonaan isla markaana waxay wacad ku mareen in aysan Saudi u heli doonin bambooyin dambe oo carruurta Yemen la dhacaan halka naga socotaan wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee Hurfadi Media kagan caalamka dhan ayaan daawadayaa xogaha dhan idinka soo ururinaa ma aalaab dawladda dalka Saudi Arabia ayaa waxa lagu eedeeyay ama si weyn loogu eedeenayaa in ay dhibaato xoogan ay ku hayso isla markaana u geysatay dad jeerasho ku xiran gaar ahaan dadkii ugu dambeeyay la qabqabtay tan iyo bishii May ee sanadkan hay'adda xuquuqul insaanka u qeyrisa Amnesty International ayaa warbixin sanadeed ay soo saartay waxa ay qeylidhaan u dirtay caalamka iyadoo soo bandhigtay gabdho lagu dhibaateeyay isla markaana lagu dhax kusaday jeelka ay ku xiran yihiin iyo waliba dad dilay iyo kuwa ayagu isdildilay kuwa kalena in isdildilaan ku sigtay kadib markii la isla dilay Amnesty International ayaa sheegtay in tan iyo bishii May ee sanadkan ay dawladda dalkaasi ay xidhay 20 ruux oo ugu yaraan 10 ka mid ah ay haween yihiin iyo 7 nin oo ay sheegtay in dhamaantood lagu xiray wax la xiriira ayay tiri dhaqdhaqaaq dhinaca u hadalka xuquuqul insaanka waxa ay sheegtay in xubnaha hadirta dhibaatada xoogan loo geystay ee gabdhaha ay ka mid yihiin Baleri Lochin Al-Hathouli Iman Al-Nafjan Aziza Al-Yusuf iyo waliba xubno kale oo la sheegay in loo geystay dhibaato dhinaca jirka jeelka ama xabsiga ku yaala baleeda magaalada ama degmada la yiraahdo Dhaxbaan ayaa la sheegay badcas ku taala in dhibaatada ugu weyn ay kasoo wajahday baleeri xubnahan oo halkaas lagu xiray xubnahan ayaa la sheegay in lagu qabtay koronto sidoo kalena la galiyay biyo kulul xilliga kuleelaha iyo biyo qabow xilliga qabow soo dhaco sidoo kalena lagaga baxay baleeri
laga baxay baa la yiri meelo markaasii aad iyo aad ciriiri u ah oo qofku uusan fadhiisan karin istaagina karin taasoo la sheegay in ay tahay meel aad iyo aad ciriiri u ah oo aad u dhuudhuuban ama aad caata u ah ama aad iyo aad ciriiri u ah. Amnesty International waxa ay sheegtay in gabdhaha qaarkood ay kufsadeen nimankii wareysanayay oo wajiga soo duubtay kadibna ay dhibaato xoogan u geysteen. Waxa ay Amnesty International sheegtay in ay haysto 5 makhraati oo arrintaasi ka makhraati kacaya kuwaasoo qaarkood kula soo xiriiray siyaabo ayagu ay anagu aan naqaano ayay tiri hay-adda Amnesty International. Amnesty International sidoo kale waxay sheegtay in gabdhaha dhibaatada loo geystay ay tahay kufsi wadareed iyo weliba sidoo kale suun aad loola dhacay oo ay ka soo qaateen gabadha iyadu macalimada ka haajirtay jaamacadda la yiraahdo King Saud University ee magaalada Riyadh ku taalla, taasoo ay sheegtay la yiraahdo gabadha la yiraahdo Iman Al Yusuf. Waxayna sheegtay hay-adda Amnesty International gaar ahaan madaxeeda bariga dhexe ee dhinaca xuquuqul insaanada iyo baaritaanada u qaabilsan gabadha la yiraahdo Lin Maluf, in iyada oo ay sii socoto ayay tiri dhibaatada xoogan ee dadka xiran lagu hayo inay haddana ay sii socoto ayay tiri iska dhigatirka madaxweynaha dalka Mareykanka ee aqalka cad fadhiya inuu iska dhigatiro ayay tiri dhanka caalamka oo dhan ee ah dhaqdhaqaaqa iyo weliba foolxumada sacuudigu uu ka wada arrintaas. Waxa ay tiri warbixintan lagu yiri waxaan cadeyn u haynaa ayaa la yidhi in mid ka mid a dadkaasi uu isdeldelay kadib markii uu adkaysi waayey dhibaatada lagu hayo, qaar kalena ayagoo isdeldeli lahaa ayaa laga gaaray. Dadka waxaa lagu dilaa sidoo kale gaajo, waxaa laga yareeyaa cuntada, waxaa sidoo kale loo diidaa musqulaha inay galaan, waxaana lagu khasbaa in ay isticmaalaan istameesha ay seexda. Waxaa lagu hayaa dhibaato aad iyo aad u xoogan, ayay tiri Amnesty International. Amnesty International waxa ay ugu yeedhay caalamka gaar ahaan dalalka reer Yurub oo ay sheegtay inay haatan iyagu ku hadheen keliya dalalka markaasi u qaylinaya xuquuqul insaanka inay Sacuudi Carabiya la saaro wax loogu yeedhay cadaadiska ugu daran islamarkaana cunaqabateyn la saaro. Gabadha la yidhaahdo Alxath Luuli ayaa waxa ay sheegtay in ay ahayd 20 jir islamarkaana ay ku sugnay dalka si isku taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Abudabi. Bishii May ayaa lasoo musaafiriyey islamarkaana laga soo qabtay halkaasi, waxaana markaasi lagu soo qasbay in dalka Sacuudi Carabiya la keeno kadib markii ay u dhaqdhaqaaqday in la ballaariyo dhaqdhaqaaqa la siinayo gabdhaha ee gaar ahaan ku saabsan wadidda baabuurka iyo weliba waxaa la yidhi xuquuqda kale, iyadoo gabadhu markaasi haysata ayaa la yidhi ama doonaysay in ay shahaadadeeda masterka ka dhammaystirato magaalada Abudabi. Waxaa la sheegay in ninkeeda oo isaguna ka shaqeynayay dalka Jordan lasoo qafaalay islamarkaana lagu khasbay inuu furo oo gabadha uu ku furo horaanta jeelka iyadoo looga dhigayay in lagu qalbi dilo arrintaasi, islamarkaana laga dhigo in ninkeedu uu ku nacay arrimaha ay gashay oo dhan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in jeelka gabadhaasi lagu dhex kufsaday sida ay sheegayso hay-addu. Hay-adda ayaa waxay qaladaan u dirtay qaramada midoobay, hay-adaha xuquuqul insaanka kale, iyo weliba kuwa baaritaanada ee sirdoonka reer galbeedku inay arrimahaasi wax badan ay ka dhahaan. Dawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Haatan talyaani madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa magaalada Rome kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka talyaaniga Giuseppe Conte. Ayaa waxaa laga wada hadlay wax loogu yeeray dib xoojinta xiriirka labada dal inuu yahay qorshaha mudnaanta gaara u leh dowladda Soomaaliya. War qoraala oo dowladda dalka Soomaaliya ay kasoo saartay boqoshada madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha ayaa la wadaagay baaliyay ra-iisul wasaaraha dalka talyaaniga kaalinta uu dalkaasi kasoo qaatay dowlad dhisidda Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo ciidanka, isagoo tilmaamay baaliyay in kaalintaas oo kale ay haatan ka filanayaan madaxda dalka Talyaaniga. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jira u bogaadiyay xiriirka soo jireenka ah ee ku salaysan baaliyay saaxiibtinimada iyo dan wadaag ee dhex yaalla baaliyay labada dal. Madaxweynaha Farmaajo ayaa ku booriyay dowladda Talyaaniga inay ku dhiirigeliso ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Talyaaniga inay maal gashadaan Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha kala duwan ee haatan ka jira Soomaaliya. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxay wadaagaan xiriir taariikhi ah oo ku qotoma iskaashi dhaqaale, mid dhaqan iyo saaxiibtinimo nimo oo soo martay heerar kala duwan, waana tan udub dhexaadka u ah in la xoojiyo inaan xoojiyo guud xiriirka soo jireenka ah si aynu horumar iyo barwaaqo u gaarsiino labadeena shacab, ayaa lagu sheegay warka qoraalka oo la yidhi inuu saas ka yidhi kulanka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. Dhankiisa ra-iisul wasaare Conte ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo waftiga la socda, wuxuuna adkeeyey in dowladdiisu ka go'an tahay wada shaqaynta iyo taageerada ay u hayaan Soomaaliya, isagoo bogaadiyey horukaca ay samaysay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale soo dhaweeyey hindisaha dowladda Soomaaliya ee maalgashiyaasha Talyaaniga inay iyo ganacsatadaasi inay Talyaaniga
talyaanigu ay maal gashadaan Soomaaliya isla markaana ay gaaraan halkaas intii uu socday kulanka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa uga warbixiyay ra'iisul wasaare kond horumarka iyo soo kabashada ay hadda ku jirto Soomaaliya iyo sidii labada dawladood u yelan lahaayeen baa la iskaashi iyo wax wada qabs madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare kond ayaa isku raacay inay sii wadaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dawladood iyadoo oo la marayo istaraatiijiyad faa'iido wadaag ah oo dan u ah baa labada dal iyo labada shacab si loo xoojiyo xiriirka dhaqaale iyo dhaqan ay wadaagaan labada dal dabaasha qiimaha leh faafinta wararka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda hadii aad laydmo waxa giinna iyo inaad barnaamij ka soo qayb qaadataan jimca arrinta geeska afrika sidaad u aragto khatar ma ku soo wajahan tahay soomaaliya isla markaana xilligan ma haboon tahay in soomaaliya ay ethiopia ku milanto iyo eritrea in markaasi cilaaqaadyo waaweyn lala sameeyo dalalkaasi inagoo weli ayna si rasmiya ammaankeena gudaha iyo weliba dhisidii ciidamada iyo kaabayaasha kala duwanaa ayna isku taagin maxayse kula muuqataa ma khatar baa ma faa'iida ma wanaag baa ma xumaan baa waa xaggiinna amaana.